السلام عليكم كولا بكولا وعلى فاتا اي بي سي دي 1 2 3 وانا قاعد فرتون ما نعصب اركت عصب كسو دو شانل كيغا ما انت فيديو يقول حكو سابسين هاي الدالما الدالما وحاوا ايلا تالي انت هنو بلابن بليز فضل لايك كومن اس سبسكرايب انا قاعد بوح عسكري ولها شان كون او بقولين هجارو ماشي دوتك مليين كجارين مارك بليز فضل لان هاي عيلين سبسكرايب قف كان كوال حاب حنين عن محمد محمد الحويري انا قاعد markii li dhalay aabahayga muuna ishaaganin hooyadeedu ku deeriyay aniga waxa hadda jira 32 sano 32 sano waxaan la dagaaltamayay cudur weyn marabay in cudurka inta kugu soo qoro laakiin waa cudur nafsadeeda halis geliyay waxaan ka soo qaaday aabahayga oo u gudbiyay hooyadeeda asagoo i deeriyay oo xanuunkaasna igu abuuray oo hadda markuu weynaaday uu jiraday jiradii oo ga sii dartay wuxuu igu leeyahay aabo anaa ku dhalay aabo isaaciday aabo wax isii nin 32 sano i deeriyay oo cudurkan isiiyay sideeba hadda u saacidaya wow cudurka adoo magaca sheegay xogaa waa iska fahmay you know cudur bla mushidan jib hadda horta cudurka ma aragtay inuu ka yahay allaah wacan kuma dambaabayo laakiin cudur hadda oo HIV la leeyahay wuxuu ka dilaacay wadankeena waxa la lahaa meel oo dentist ee ilmaha iyo ardayda iyo inoo dhalinyarada ay ka sameysanayeen biraha ilkaha mala nadiifinayeen so anyways waxa faafay HIV AIDS ka marka ilaahay dadka ha badbaadiyo ilaahay ma aragtay hasiyo awood ee ma aragtay daweynkooda ee ku kataan kos qof kasta lacagta ma haysta hadda HIV waa la daweyn karaa wuxuu noqon karaa position aan qof kale ugu gudbi karin intuu AIDS noqonin waa HIV so HIV ga daawo leeyahay kaniiniyaasha qofka hadduu qaato dhowr sano kadib ama dhowr bilood I don't know wuxuu noqonayaa very clear inuu qof kale ugu gudbinayo still qofka kale tana waa inuu ogeysiiyaa so wadankan hadaa qof u sheegin xarig waay so yeah wadankan ilaahay dadka ha u fududeeyo adiga talada ku siinaya waxay tahay markasta aniga waxa aaminsanahay marka aan yartahay xuquuq waxa ku leedahay waalidkaaga markii aan qaan gaartana waalidkaaga xuquuq aday kugu leeyihiin si kasta ay u xun yihiin waalid waa waalid aakhir markaa tagtid adaa lagu soo istaajina waxa lagu dhahayaa waalidkaaga waxaana ka tabanayeen dambigaana gashay so aniga waxa ku dhihi lahaa sida ma aragtay sida ajirka ku shaqeysatid qasab ma aha la jecladii aabanimada inaad dhaqsi ku qaadid laakiin waa qof jiran oo adiga kuu baahan maanta miyidda waa inaad ku dhisatid xataa shalay aabahaada u baahnayd laakiin maanta ilaahay wuxuu ku gaarsiiyey meel uu aabaha kuu soo baxda adiga so ha ku deerinin jiradana ilaahay ha naga wada caafiyo labadiina laakiin aabaha ha ku deerin wuxuu kaa rabo iska sii nolosha way yartahay caafi diinta xataa ma qabto inaa qof ku caruuto moodan saddex bari soo aabaha iska cafi waalidkaaga waay wuxuu sameeyay wax wanaagsan ma aha inuu ku deeriyo aabanimadii iyo kalgacaylkii uu ka qaato ma fiicnin ba cafi ma samaha that's the only advice I can give you therapy tag qof la sheekeyso waqtada dhan iska soo saar jiradaana hadii tahay taa aniga u maleeynaayo daaway leedahay wadamaha casriga la joogo ma aha wax noloshaada ma aragtay ku ciiri doono ama ma aragtay hal meel kugu soo aruurin doono wadamahan dadkii waa la qabsadeen wadankii ayaa wax weyn ay ka tahay inta laakiin qofka daawadiisa la siina maanta hadduu ku yiraahdo qofne HIV ayaa qabaa tusaale ahaan ma laga carraayo cunto ma la cunayaa ma la dhahayno dadkii xogaa wixii way fahmeen waxay fahmeen in cunto laga qaadeynin waxay fahmeen in taabashada caadiga laga qaadeynin waxay fahmeen xataa bunkashada in laga qaadeynin waxaa laga qaadi karaa inaa dadka galmoodaan waxaa laga qaadi karaa inaa dhiig qof wadaagteen meel laga iska qofki iska jaray ama adiga ay ka jarantahay dhiigiisa qofkii ku taabta lahaa waxay ku gaari kartaa hooyo qabtay in cunugeeda u gudbiso hadda xataa takhasuska meeshu marayo hooyada laftigeeda cunugeeda ma u gudbi kartaa hadda waqtiga la joogo marka ilaahay ku fududeeyay talada ku sii kara taladaas waaye xataa hadduu waxa aaminsanahay qofka markuu ku xumeeyo oo adiga aa la ficiltamin ama xumaanta u laba jibaarmin inaa adi nolosha ku macaananayso dad badan oo hadda waxaa jira asxaab ee aniga u xumeeyeen aan ilaahay ku sii dayay you know and then eventually ani farxad iyo reereen iyo barwaaqo leeba ka sii helaba ay dhaheen hadda ayagana ku samey lahaa ama dhihi lahaa labadeen isku mid aan noqonaheen you know so ka fiicno aabahaaga qofka kale aadina qofkan kale waxaa u bixinaynaa ladan ladan waxay tiri abaayo waxaa lay qabaa muddo 2 bilood ah waxaa ay qabo
ولا شيء والمعذرة عن هني نين كذا لما ده ينبوا أجن هني إنه نين كان سكان قبو أنا عارف بقى إيه جاي لكن ولا شيء ولا وربع وحاسة ما يسا إن أنا مركز تا سوشيال ميديا يجو بهدشوا وحاسة ما يسا في ملكي إنه يجو عيسو أنا ولا شيء ده وايا قف أنا كده أرسل لها ملها نين كان أسا الصورة السري أنا هنا وان جعل هذا عارف إنه مسكين قلي أيضا نينك هذي واربتها أنا نينك هذي واربا لكن أنا وحقيسي دار ولا أتني ما ذي واربا إلا تلي سيدا ولا شيء ذو كسر جيتا أو كل جعلك أنا سكهني ولا أتني ما ذي أنا كسر إشتا إيه ما أنت محاولة ما أنت حالك مفيعنا حالك مفيعنا حالك مفيعنا ترى لو كسينا عطا هرتا قف كان وقف ده وحسن الله بيرود على جوجا إنا ريرك هذي بربرسي يا علف واق مال إيدك وجرا وأغنى هني علف أكوكا لي جود جورا حلالا كجرتا جود أنا حصل بعدها محمو جود توقع ونقضي يا علف كاجي لكن قف كان وأنا أذي إسكو السوق عدد جوري به ستي جوري يدا أودسنا ولا شيء ذي أجوري لا سوق شيء أو كبر بريسي like مال إير حتى إيه مكو فير نص ولا شيء ذي أو المعذرة أيهين أو مرا إيديك إيو طل إيه وذاكر أني كذي كحقالتي مركا حرم كاس إيو قلب جب كاس إيو حي تمني صو وحل وصو قابي كرو إنو باب ألابل معها سو أنا وحي أكسدي لها إسبيسي هسيرة رادين بكو سادا سيرة رادي صو وحي أو أركيسا إنا قوقو جيني سيد أو حماتة دا سيرة ديني سيد سو أيضا وحكست إيه كترادو ما داما آديقة قلدان تهي أني كذي سو آدي هكو ممرسيون العرف at the same time حمان باسمي سي marka sidoo guurkaaga adiga kugu hagaay karo walaashaana aku soo ceesho karto mu maleena horta soo ceesho inay iimaaneysa laakiin lagu iimaan karo assalamu alaykum wa alaykum salaam in la iska qaado waxay tahay mind your business mesha skamar afka ka ceesho hala gorgortamin wax xaraaraadinin dad markay warku ku weediyaan sheekadaha u sheegin hasiima aratay boboninin afdaboolan dahab gurigaaga dhaqo ninka hadduu ma aragtay xataa gurigeeda ku soo daaho ama gurigeeda xoogaha ma aragtay aad dareemaysid inuu ku badan yahay xataa iska dulqaado because markasta abaayadaas ficil aan soo gali doono meesha soo gashay ma fududaanayso because hal qof aa wadaagu siin ijiid waa ku jiidaa waa imaanay ma fahantaa ani dooray ayada ma iga jeceshahay because aad filaa qofka qalbigiisa hal qof loo jeclaa karaa iida adigu ku jecel yahay ama iida ayadu jecel yahay sidaa uu arkana inta hadda jiro markasta xaaska weyn ba lugu raga oo back to home mabanti so kuma dhahay adiga laga tagooya waxa ku dhiraba adigaba aga dhigo xaaladda daji walaasha dhaaf waxana hadhiin slowly na shaqada way iman doonta assalamu alaykum wa alaykum salaam because adiga ayda ninkeeda rabto waa inay rabootaa wuxuu asaga rabo waxa noqotay adigi so dad waa arkay oo you know salaanta iska qaada so at least salaanta laga qaada laakiin ma ku dhigi karo waxaan noqonaysiin best friends ama ilmo adeere isjecel oo meelaha maarta hag hag isku siiyo ficilkaas walidiisu ugu jiri doonaa marka talada kaliya ku sii doona waxay tahay afkaaga daboolo shib danahaaga raac wax ayada loo geyi karo ha dhihin daasi talo kale ma hay talo kale ma haysin gaahis maa ku talileedeen I don't know wallahi aniga ta waxa dhici doonta haaska koowaad hadeerta guurkaan inay ku sii jirto oo ninkeeda haysto waxyaalo badan aan ku soo socda ani waxa aaminsanahay in shar badan ay ku soo aadi doonto dulqaadkeeda yeelo maadaama aad guurkaan gashay ilaaha ku fududayo qofka kareete qofkaan kareete waxa u bixinaynaa faadumo faadumo waxa tira abaa gabar baa iskuul isla dhiganaa aniga markasta way dhibtaa way caysaa aragtideeday wax ka sheegtaa dadkay waxay ku tiraahdaa faadumo way urtaa way shirtaa wiilasha aan rabana xumaan bay igaga faafisaa oo waxay tiraahdaa bikram ma aha abaayo sanadkii hadda dhamaanayay markii iskuulka aan ka bixeenay waxaan sameeyay masuur oo ayada aa arkay oo wiil ii soo diray ee ayada qaawan tahay ayaan waxaan u diray hooyadeeda iyo aabaheeda telefoonkoodana waxaan ka helay qof aan saaxiibanahay gabadhii iskoolka dhan waa laga waday magaaladana waa laga guursiyay maadaama masuurkii uu sii faafay abaay waa ka xumahay masuurkeeda ay qaawan tahay inaan waalidkeeda u diro laakiin markaas waxa rabay in aan ka aarsado hadda sidee baan qalbiga ku degsadaa maanta waxaas ku soo aroorsaday shalay oo dhan
قلبي waxa ku degsanaysaa waxa tahay gabadha ina raali gelis weydiisatid taasna way adkaan doonta diinta xataa waxay qabtaa qof hadii aa xamatay qof qalad hadaa ka sameysay intaada geeriyoonin ina qofka tiraado iyo caafi saan isaan isaan ka sameey soo qalbigu wuxuu kugu dayi karaa maadaama gabadhaan nolosheeda dhan furtagadisay yes waa fahamsanaa calaakaa keeni karto yes waa fahamsanaa inaa nolosha adiba ku xumaysay ba tilaabada aa qaaday tilaabo waxay ahayd ayada camal kaa dhigtay ayada iyo adiga now say ma tihiin waa ku xumaysay aragtidaada caysay adiguna waa xumaysay aragtideeda banaanka soo dhigtay you know so waxaa ku dhihi lahaa maybe ha isticmaalin accountkaaga ba hadda baaraha bulshada snapchat aa furan kartaa oo magac kale wax kale taa furan kartaa and then message u qor waxaa tiraahdaa hey heblaayo magacayga marabo inaa sheego laakiin masuurkan anaa diray iga raali ahow cafi masaamax darara u qor dir reactionkee kusoo siiso marka jawaabtee kusoo siiso hadday kulushahay ambaar u kaadi hadii jawaabta ay maaratay qabowdahay caadi qofkaa taa u sheega ku dhihi lahaa haddaa nafsadaada u baqaysa laakiini waalidkaaga u sheeg waalidkaaga waalidkooda qofkaas ha aadaan you know soo jawaabtay ku xiran tahay qoraalka dir iyo cafi abaayo igaraala hoo saasaan inaa sameeye ma aha hadday ku tiraado waa ku dilaa waa ku yaalaa darra qofkan qofaa magacaa u sheegi karta ma aha kuse nafsadaada halis geli karto so waxaa sameynay waalidkaaga u sheegay waxaa sameysay yes waa lagu canaananaa yes waxaa laga yaabaa in xoogaha maaragtay gafuurka lagu taago ba culays badanaa kaa degaayo adigana dembigaas ilaahay uu kaa cafinaa kuse qofkii aduu kaa cafiyo ilaahay gafuur raxiim waa asan uu kaa cafin doonaa so talada waa taas wax kaloo kugula taliya ma hayo walaalayaal waxaa rabaa inaan idhaho emailkayga intaa kusoo qorin doonaa daalama iyo confession markaa isoo diraysiin make sure detailka inaa yareysiin sidiinili ogaanin cause aniga magacaha waa bedelaa laakiin maalin dhoweed lix sanaad waxaa sameyna waa marki labaad qof la ogaado you know qof baa email isoo diray wuxuu yiri abaayo daalamar hebel waali ogaada camal anigana waxaa ka qaban kara ma lahayn un video gele delete gareeye so markasta meesha ku nooshihiin da'diina sanadka waxa dhacay inoo waxyaalaha detailka saas camal mu isku dayaa inaa bedelo ba adinkiinana bedela intaa bedeli kartiin sidiinilii ogaanin muhiimadda waxaa waaye in lagu ogaanin adina talo ah aniga iga hesho iyo dadweynehe ku daawanayo marka yeah intaa kusoo gabagabaynaya fadlan ii like gareeya ii comment gareeya ii subscribe gareeya mid xigto tiktok iyo snapchatkan halii kala kiciyo labadaba waa fatush intaa kusoo qori doonaa waa soo jeestaa hadda adios.